maayirka degmada Bulxaar ee gobolka Saaxil Ismaaciil Xasan Maxamed oo saaka warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa daboolka ka qaaday in kanaaco ba'an ay ka dilaacday deegaamadaasi isagoo xusay in dawooyinkiina ay gabaabsi ka yihiin rugta caafimaadka ee degmada Bulxaar tan haysataa waxa weeye kanaaca ka dilaacday xeebta wasaaraddu isduwaha gobolka uu la socdaa waxaanu jecelahay in maartay dawada noo soo badiyo waayo dhowr tuulo ayuu ka dilaacay oo ka mid tahay meesha la yiraahdo Boodaale Ceel Sheekh Bulxaar intaan ognahay inamadu way dadaalaan way tagaan marka la soo sheego wixii ay dawadii u hayaan iyo ma garanaysaa baarisba way maalinkan maanta way ii sheegeen Boodaale way tageen way soo daweeyeen laakiin waxay ii sheegeen inaanay dawadu ku filayn dad inta laga ilaa imka soo ritay xanuunka kanacado deegaanka wuxuu soo ritay ilaa haddaan ku qiyaaso Bulxaar ilaa Tobaneeyo Ceel Sheekh wali ma naan tira koobin laakiin ma andhowto tagay inay dad soo riday oo baan hayaa laakiin meesha Boodaale waxa og inamada MCH oo aynu kala xiriiri doono tirada inta ay maalinkan maanta saameysay laakiin waxa ii sheegeen inaanay ku filan dawada rugta caafimaad ee imka Bulxaar ka fulan ee inta deegaanada sheegtay ay ku xidhiidsan yihiin rugta caafimaad ma ka fayn kartaa dadka hadda kanacadu soo riday hayo way ka fayn karaan baabuurna way wataan haddii dee qalabka aan sheegay dawada uu maanta ayuu la helo waxa dhaqaatiir ku filan oo daweeya dadka weydii joogaan way noo joogaan ilaa 5 nin oo shaqaalaha baa noo jooga 2 dumar iyo 3 nin baa noo jooga shaqaaluhu way nagu filan yihiin dhinaca waxbarashada ka waran deegaanka waxbarashadu aad bay u wanaagsan tahay wax dhib oo ka taagan ma jirto isduwihii ma halkaan ku kulanay shalay to Berbera wuxuu ii sheegay runtii mashaariic soo socoto oo insha Allah ay fiilinkii waxa isugu jiraan oo Ceel Sheekh waxaan ku raab Bulxaar Boodaale meelaha iskuuladu ay maalintii maanta ay ka dhisay yihiin marka laga yimaado Bulxaar gudaheeda iskuulka hoose dhexe ka furan deegaamada kala tuulooyin ku xeeran iskuulama ka furin Ceel Sheekh iyo Boodaale way ka furin وياسين جامع علي تلفزيون عالمي Bulsha TV magaalada xeebta Berbera